siyaasi Bobe Yusuf Ducaale oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliland oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay mudanayaasha aqalka golaha wakiilada iyo guurtida oo uu sheegay inay muddo dhaaf ku fadhiyaan kuraasta xildhibaanimo. Bobe Yusuf Ducaale oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: wallaahi dadkaygii dib u soo hayaan iyo halkan giib ku dilay doraadiga baaqeen. Golaha guurtida kun waxaa la doortay 1979-kii ayaa la doortay. Waxay muddadoodu ku ekayd 2003-dii ilaa 2009-kii waa muddo dhaaf, ilaa 2015-kii waa muddo dhaaf, 15-kii wixii ka dambeeyey waa muddo dhaaf. Golaha wakiilada waxaa la doortay 2005-tii, 2010-kii bay kaga ekayd, 15-kii iyo 14-kaas labada ka dambeeyeyba waa muddo dhaaf. Geesti kale siyaasi Bobe Yusuf Ducaale oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay muranka dhex taagan saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland, taasi oo aan ilaa hadda wax xal ka gaarin doorashooyinka nagu soo foodale. 14-kii bilowda ugu dambeeyey isku xiiqsan xisbiyadii iyo xukuumaddii waxay ka hadlayaan doorashadii. Doorashadan ay ka hadlayaan ma khusayso golayaashan muddo dhaafka ah oo iyagu ka hadli maayaan. Waaxdii garsoorku duddaday ku dhex jirtaayoo kama fogaa. Waxaan daaqsin maqaleed ahayn ayay iyaduna u jirtaa, kama hadlayso. Waxayba la isweydiinaya waxaa ka mid ah haddii uu gole muddadiisa dhaafo awood sharci dejineed inteebu uu leeyahay ama wixii uu dejiyaa inteebay sharci yihiin. Labadan gole waxaan u sheegaynaa oo aan ku leenahay oo u qabaa in aanay wax leeyahay waxay dhimaan jirin. Aafada ugu weyne dalka taallaa maanta waxa weeye qabsoomi waaga doorashada weeye. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.